أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أدي أد بلدي سود الوينية وحند الله هاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان ولا لها قيمها إيقايها له كحران شانل كينان فاطمة منى شانل. أدي أد بلدي سود الوينية وحن إلهي إذن كبر يا واختي والبا خير كيسا يبرك ديسا يبروا قديسا وحان عاوة إذن سدا عطسي غني وحو إنو غيمي قبرد هوية صوماليا أو دقن قربها غار حاند ودما دهر قلبيتك ودن كميدا هوية ذري وحي نغسو عطستي إنو ندعينو دمانتين هدي إنو نهيدتك مسلمين تأه haddii aynu nahay shanta Soomaalida inaan hooyadaasi caama iyo culimada dhamaan inaynu u wada duceyno ay hooyadaasi inaga soo codsatay. Hooyadaasi waxay ahayd gabad wadamada reer galbeedka ku nool ayay tahay. Waxaa laga qaatay caruur iyadana xabsi ayaa loo taxaabay. Waxaa soo siiyay maaragtay telefoonkayga oo ka soo heshay channel-kan video-yada aan ku soo hoos qoro telefoon number-ka. Gabadh walaal ah iyadana aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Gabadhaasi waxa weeyaan gabadh ay saaxiib yihiin, gabadhan hooyada ah ee naga soo codsatay inaan u duceyno. Gabadhan haddaba hooyada ah ee naga soo codsatay inaan u duceyno. Arrinta ku dhacday runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed caruur yaryar ku korsanaysa wadamada reer galbeedka wadan ka mid ah. Waxay codsatay shaqsigeeda in la qariyo, in private-keeda iyo maaragtay sirteeda loo xafido, isla waqtigaasna in loo soo duceeyo. Haddaba hooyadaasi dhibaatada soo gaadhay ee ay rabto inaynu uga ducaynaa maxay tahay? Hooyada dhibaatada soo gaadhay ee rabta inaynu uga ducayno waxa weeyaan, hooyadani iyada oo caruur yaryar ku korsanaysa wadan reer galbeeda wadamada reer galbeedka wadan ka mid ah, oo caruurtaasi aabahood dhibaatooyin badan kala kulanta, oo sida iyadu hadalka u dhigtay uu yahay nin abuse gareeya caruurta hortooda maaragta ku caaya dhaqan xumo badan maaragta kula dhaqma. Haddana waxaa dhacday in uu dacwo maaragtay xagga caruurta ah uu ku sameeyey aabahaasi. Kadib taas oo natiijadeedii ay keentay in ay hooyadaasi uu aabahaasi caruurta u adeegsaday dacwooyinkii hooyada uu ku dacweynayay, isagoo markaa caruurta maskaxda kaga mayray oo runtii maaragtay maskaxda ka mayray oo xumaan maaragtay u adeegsaday caruurta in ay hooyadood maaragtay dacweeyaan. Dacwadaas iyo maaragtay dhibaatada hooyadaas soo gaadhay waxay keentay in hooyada caruurteedii markay dacweysay, isaga oo aabuhu uu magaranaysa ka dambeeyey arrintaa, in hooyadaas caruurtii laga qaato. Hooyada markii caruurtii laga qaatay iyadiina in weliba xabsi amba jeel loo taxaabo muddo inay xidhnaato hooyadaasi. Hooyadaas waxay ii sheegtay inayna godob iyo dembi ka gelin caruurteeda, laakiin in uu aabaha caruurta uu ahaa qof run ahaantii balwad leh oo weliba maaragtay dhibaatooyin badan ku hayay. Markii dambena ka dambeeyey inay caruurtu hooyadood dacweeyaan, sidiiba caruurtii loo kaxaystay. Haddaba hooyadii maanta dhibaatadii qayb ka mid a way ka gudubtay, oo maanta jeelkii waa laga soo saaray. Amba iminka in muddo ah ma garanaysaa, may ahayn qof xabsi ku jirta ee waa la soo saaray oo dibadda ayay ka joogtay xabsiga. Ha yeeshe caruurteedii way kala fogaadeen. Ha kala fogaadaane waxa iyadu iminka hooyadii ku adagba caruurtii inay dib u raadsato oy xidhiidh labaad
mar labaad la sameeyso iyada oo hooyadani run ahaantii damage amba dhaawac xagga niyadda iyo qalbiga uu ka soo gaaray arintan oo ay caruurtii xilliga iyaga laftigoodu aan dad saas u waaweyn aan ahayn ay runtii hooyadu aada uga xumaatay welina ka xun tahay inay maaragtay cadow gacanta u geliyeen oo ay dacweeyeen oo ay xabsi iyo dhibaato maaragtay u horseedeen amba sabab ugu noqdeen iyaga oo markaa raalli gelinaya aabahood hooyadoodna maaragtay dulmi kula kacaya sida hooyadu ay inoogu soo sheegtay qisadeeda hooyadii maanta dhibaatada haysataa waxa weeyaan waa hooyo way dareemaysaa inay u baahantay caruurteeda inay la xidhiidho haddana waxbaa ka hortaagan wax culays weyn ayaa maaragtay u diidaya wax culus ayaa u diidaya inay waalid inay ilmaheedii la xidhiidho culayskaas oo ah niyajab weyn carab badan yacnii ma garanaysaa qalbigii oo ka jabay caruurteedii ay tacabka ay ku korisay iyada oo weliba yaraan ku guursatay waddan qurba ah ku dhashay aabo maaragtay nin abuus iyo dhibaato ku hayay siday maaragtay hooyadu inoogu sheegtay dhibaatooyinka badan iyada oo hooyadaasi caruurta ku dhashay kuna korisay haddana lama filaan bay ku noqotay caruurteedii inay cadow gacanta u geliyaan inay iyaga laftigooda cadowgii gacanta isu geliyaan inay dacweeyaan hooyadan dhibaatadaasi qalbigeeda ay ka guuri la'dahay waxay leedahay haddaan soo jeeda iyo haddaan riyoodaba codkoodii baan maqlayaa jirka ayaa ii xanuunaya maaragtay qalbigayga iyo beerkayga ayay mar walba maaragtay caruurtaydii ku wareegaysaa laakiin ma awoodi karo inaan la xidhiidho waan iloobi kari la'ahay dhibaatada ii geysteen markaa walaalaha muslimiinta ah ee soomaalida ah ee caalamka meel walba jooga ee channelkeenna ku xidhan walaalayaalow hooyadaasi waxay inaga soo codsanaysaa in aynu duco u soo ducayno yacnii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma muslimku waxay la mataalan yihiin amba ay la mid yihiin sida jirka keliya amba qof keliya jirkiisii haddii xubni xanuunto xubnaha kale xanuunkii iyo xumadii ayay la dareemayaan qofka hooyada ah ee qurbaha joogta ee caruurta yaryar ku korinaysay ee maaragtay socialka iyo maaragtay boliiska iyo jeelka iyo dhibaatooyinkaasi ay soo gaadhay haddana maanta qalbigeedii damage maaragtay uu gaarsiiyey arintaas ay gaarsiisay yacnii waa qiyaasan kartaan kalgacalka hooyada jacayl iyo kalgacal ka weyni ma jiro haddana dhaawac niyad ahaan maaragtay hooyada gaadhay oo gaarsiiyey heer inayna caruurteedii dhibaatada gaarsiiyey ayna arki karahayn haddana ay u baahan tahay oo ay haddana u hiloobayso u xiisoonayso oo ay rabto inay la kulanto laakiin haddana damijkan ka gaadhay iyo murugadan badan ee soo martay welina ay dareemaysaa ay keentay inay haddana ku adag tahay la kulanka caruurteeda ay la kulanto haddaba walaalaha channelkan ku xidhan rag iyo haweenba innaga oo aan isku dayin inaynu innaguna qofka walaasha ah iyo xitaa wiilka aabaha ah ee inantani ka dacwootay amba ay yacnii dhibaatada u gaarsiiyey sida inantu inagu sheegayso iyo caruurta midna innaga oo aan xukumin oo midna aan ma garanaysaan godob ka gelin walaalayaalow haddaynu nahay soomaali meel walba shanta soomaaliyeed oo meel walba kala joogno rag iyo haweenba aynu isu naxariisano oo aynu maaragtay dadkeenna culammada iyo caamadaba inantani waxay ka soo codsatay in loo soo duceeyo walaalayaala waxay ugu soo duceysaan allah subxaanahu watacaala inuu qalbigeeda nadiif ka dhigo inuu ilaahay raxmadii iyo kalgacalkii hooyanimadu ay kaga guuleysato qalbigeeda murugadii iyo xasuustii iyo raadkii xumaa ay kaga tagtay maaragtay tajribada ama dhibaatadaas gabadha soo martay
إنه إلهي سبحانه وتعالى قلوب تيدا إيا قلوب تأولاد ديدا كالقعالكي إيا وناقي إيا والالتي نمضي إيا والد نمضي من كوضا إلهي سبحانه وتعالى إنه كسو عليو إنه إلهي الشركة ماركتا شيطانك إنه إلهي كالحصاره أولاد دانا إلهي إنه أيقنا أسو هنونيه يدود إن دين تودا إيا دقن كودا إيا أخلاقيات كودا إيا باري نمضا أي لبدو دو والد بأول هادان أي إنه إلهي أقبر ينا هو يدانا إنه إلهي قلوب تيدا ماركتا دباتا دا أي تبانا يسو إنه إلهي كما الصحو إلهي سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى إلهي باسمه الأعظم وحن أقبر ينا إنه إلهي سبحانه وتعالى دعوينك أو أقبله دمانتين ولا ليالو حلي يذا دعاذو مستجاب كتهي واختيق الروب كده أيو واختيق أود حيا إن لبدا أذان أذان كأيو إقامة واختيق أود حيا محايا هيدي واختيق ثلث الأخير من الليل أمبا هبين كسدح قيبود مرك الله قيبيو قيب تمارك تساعة ده يري فجر ككهر رأي صباح ده كهر رأي سلاة الليل كأينو تكنو وقتي قفك وسجود وسجود كماركتي حليه ده وسجود ككتر الصلاه ده دحديده وقتي ده الدعاء اي مستجاب كتهي تشهد كماركتي يو تسليم كانت انو سلام النقصان انت ودخايسا وقتي ده ماركتي الدعاء اي مستجاب كتهي كحسوسته وعدسي اني دي كعدسناينو اني اي ان انت سبا ان ولاشا يهو يوين كبدن اي سوماليده ee ku dhiban wadamada reer galbeedka ay caruurtoodi laga qaatay ee qaar badan jeel loo taxabay inaga oo aan jaj gareynayn oo aan xukumihayn oo khaladka ay lahaayeen iyo khaladka ayna lahayn iyo khaladka laga galay midna maaragtay aan u aabayeelahayn aynu u duceyno way qofku markuu dhibaateysan yahay duco ayuu inooga baahan yahay laakiin inooga ma baahna in maaragtay la falaqeyo arintiisa marka walaalayaalow caruur badan ba inaga maqan gacan cadaw iyo gacan gaala ku maqan diin iyo tawxiid lagu tarbiyadeynahayn walaalayaalow caruurta aynu u damqarno waxa kaliya aynu ku taageeri karnaa waa duco waxa ugu badan aynu ku taageeri karnaa waa duco walaalayaalow aynu u duceyno hooyada hadaan wareystay waxay ii sheegtay xilligi waxaan weydiiyey xabsiga aad ku jirtay ma aragtay waalid kale oo Soomaaliya oo kula xiran waxay tiri waxaan arkay lixda meeyo hablood tiro ilaa lixdan gaaraysa dumar Soomaaliyeed oo hooyooyina oo dhammaantood jeelka gabadhaasi ku xidhnayd lagula xiray oo waxay tiri hablahaasi amba waalidiinta dumarka ahaa hooyooyinkaasi aya haayeen hooyooyin caruurtoodi laga wada qaaday ayagina jeen loo taxabay walaalayaalow hooyooyinka meel walba ku dhibaataysan eenba caruurta kaligood korinaya amba hooyooyinka jeelalka loo taxabay ee aan cod kala hayn ee codkoodiina soo gaarahayn ee ayna ka warqabin aynu u duceyno ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu faraj khayr qabo u soo saaro waxa weeyaan dibaatooyin badan baa wadamada qurbaha laga dhaxlay waxa ugu badan caruurta la qaato oo runtii ah arin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan ilaahay waxaan ka bariyaa waalidiinta inuu ilaahay faraj khayr qabo u soo saaro caruurtoodina nabad qab inuu ilaahay ugu soo celiyo dhamaantood gabadha inaga soo codsatay ducada ay ugu horeyso walaashay Fadumo Buraanbur ay ugu horeyso waxa kaliya la isku kaalmayn karaa waa duco waxa ugu fiican ee ugu muhiimsan ee la isku kaalmayn karaana waa duco waxyaabo badan baa ducadu mustajaab ku noqotaa la ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin ducadi yunus markuu ku jiray calooshii maaragtay xuudka amba maaragtay kalluunka weyn ee xuudka loo yaqaano calooshiisii markuu galay waxyaabaha ducooyinka mustajaabka ah أي كم التهي لا حول ولا قوة إلا بالله قفكو إنو كعل عليو ويفرج أي أطهي نباتوي إيو ماركتي وحيابة بضان أو بني آذك وربسان أيو وحانا ويان وحيابها تشاندا لغو قالو أي كم التهي دعا دا سي مركا ولا ليالو أينو اسكو كالما يسن الدعا دا رجدا إيو
codsigan iyo ogeysiiskan culimadeenna sharafta leh ayaan u soo gudbinayaa hooyooyinka dhibaataysan ee jeelalka inagaga jira, caruuraha laynaga qaatay ee gaalo gacanta u galay. Aynu u ducayno duco aynu ku taageerno, taasaan maaragta idinka codsanayaa. Anigu ma taagni, mana idhaahdo waalidku waa maqaldame. Maya, waalidku waa bani aadan, wuu qaldami karaa, laakiin qaladka laftigiisu waa qadar. Qadartuna adiga laftigaaga meelay kuu soo jirto ma ogid. Adduunyadana qof perfecti ma jiro, qof walba wuu qaldamaa. Qofkuna markuu dhibaataysanyo laguma weersado, arrimihiisana lama falaqeeyo. Qalad uu leeyahay iyo midaanu lahaynna xilli aynu kaga hadalno ma joogno, inaguna maxkamad ma nihin. Marka waxa weeyaan eri dambaaba oo hadhowto adiga laftigaaga kugu soo noqda. Naftaada maaragtay ha u keenin. Gabadha walaasheen ah iyo waalidiinta inaga xidhan, amba waalidiinta sida inanta jeelka ka soo baxay, laakiin quluubtoodii ay ka maydhmi la'day dhibaatadii, culayskaas iyo maaragtay in dhibaatadaasina ay ka dhexayso iyaga iyo caruurtoodana, Ilaahay aynu u barino. Haddaba ogeysiiskaasi waxaan idinkaga codsanayaa in aa sheergaraysaan videogan gaar ahaaneed. Waa ogtihiin anigu videoyadayda sheergaraya ma idhaahdo, waayo waxaan is iraahday qofkii ka helay brogaraamka aad soo jeedinaysidna uu dhegaystay qofkii kalena waxa weeyaan mushkilad ma laha. Kolley qofkii xiiseeyaa marka uu cunwaanka akhriyo isagaaba iska dhegaysanaya insha allah. Haddaba walaalayaalow, videogan uu ka duwan yahay, fadlan waan idin baryayaa meel walba videogan ka rida si ay gabadhaasi u hesho garab oo ay u hesho ma garanaysaan duco ay u hesho. Walaalayaalow, videoga sheer gareeya. Marka khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Istawdactukum allah aladii laa tadiicu wadaacu.